halkani waa London laanti af Soomaaliga ee BBC-da oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 13 mitir band iyo mawjadaha FM-yada ee Afrikada bari iyo internetka oo dunida oo dhan aad nagala xidhiidhaan maalin wanaagsan khiyaartana dhegaysataa saacadda Afrikada bari imika waa 2 duhurnimo arrimaha aanu barnaamijkan idinku hayno waxaa ka mid ah roobab xoog leh oo ka farxaano daartan Bush House ee imika aynu hor taagannahay waxa weeye daar aad u caan u ah oo Soomaalida iyo dunida oo dhan bacaanka ah waa halka ay ka baxi jireen laamaha afka qalaad loo yaqaano ee dibadda lagula hadlo oo BBC-du ay ku hadasho marka waxa weeye waa Bush House waa halkii BBC-du ay ka bilowday barnaamijyadeeda dibadda loo jeediyay marka anigu haddaan iska hadlo taariikh weyn buu igu leeyahay taariikh weyn baan ayuu leeyahay dhismahani iyo aniga oo muxuu ahay runtii anigoo yar aan shaqo ka bilaabay halkan oo dad fara badan oo dhalinyaro ah aanu wada shaqaynaynay marka waxaan u malaynayaa taariikhdaasi 40 sannadood dhan in aanay qalbigayga iyo niyaddayda marna ka baxaynin waxaa weeye dad fara badan baa bartay Bush House oo Soomaaliya dad fara badan yani magaciisa wuxuu ahaa iyo magacaaga iyo magaca idaacaddaba wax weyn buu ahaa aniguna dee halkan ku caan baxay ee aad la iigu bartay waa daarta Bush House iyo barnaamijyada Soomaaliya ee aan qaybta ku lahaa marka waxa weeye daarta Bush House daar taariikh weyn ku leh laanta Soomaaliga iyo BBC-da oo dhanba runtii yani luqadaha kala duwanna halkan bay kulligood ka wada shaqaynayaan haa marba 49 luuqadood ka bixi jireen halkan waa la googooyay waa la yareeyay marka dhowr iyo 30 baa soo haray markii dambe bal maxay taariikha kugu leedahay BBC-da taariikh weyn ayay ii leedahay daartan Bush House waxaan halkan soo galay daartan aan galay gudaheeda bishii November 20keedii 1969 waa muddo dheer 40 sannadood ayaan ka shaqaynayay oo muxuu ahay barnaamijyada aan ka qayb galayay magacayga iyo magaca BBC-da laanteeda Soomaaligu halkaas ayay ku caan baxeen meel kale kamaanaan hadli jirin halkaasaan ka hadli jiray aad iyo aad baan yaab u lahayd marka waxay ahayd arrin aad iyo aad iigu weyn aniga London markaan imidna inkastoo aan Germany ka imid oo magaalooyin badan waad garanaysaa 40 sannadood inta jeer muxuu ahay aanu wax sii daynay barnaamijyo fara badan baanu sii dayn jiray toddobaadka iyo Afrika oo yani aad loo jeclaa laantan af Soomaaliga waxyaabaha kor u qaaday ee dhaqanka iyo macaanka dadka Soomaalida soo jiitay waxay ahaayeen muxuu ahay oo ka mid ahaa musicaas Araweero oo Cabdilaahi Qashi uu sameeyey idaacadda Hargeysa kontomaadkii marka taasaa la soo qaaday markii halkan laanta af Soomaaliga laga bilaabay oo uu bilaabay ninkii Cabdi Ayuub Xaaji Cabdi Ayuub loo yaqaanay Allahu naxariisto uu geeriyooday markaasaa dadku markay maqlaan dadkan musiga lagu furo barnaamijka dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyaan Allah hayo u dhiid marka waa heesta Araweela ee musiga lagu furay markaas Araweelana dee taariikh gaar ah ayay ku leedahay dadka Soomaalida halkooda dhexdooda runtii